xukuumadda Soomaaliland ayaa sheegtay inay gacanta ku soo dhigtay dadkii geystay dilkii habeenkii xalay ahaa loogu geystay magaalada Laascaano saddex qof oo shacab ah. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Soomaaliland oo hadda wasiir dowladaha amniga ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Maxamed Muuse Diiriye ayaa waxa uu sheegay inay gacanta ku soo dhigeen dadkii ka dambeeyay dilkaasi ay saddexda qof ee shacabka ay ku dhaawacmeen. Maxamed Muuse Diiriye oo maanta u warramaya TV-ga Soomaali News ayaa isagu arrintaasi ka hadlaya waxa uu yiri: "Waa dhaawac saddexdii qof, bal dhacdadaas maxaa cid loo haya?" Haa, cid waa loo haya. Waxa maqan waa lagu daba jiraa. Laakiin kulli dee dhacdooyinku way iska badan yihiin oo dhacda maalmeedku waynu leenahay. Hase yeeshee, Laascaano beryahan dambena kusoo kordhayaan baad moodaa. Kulli hawsha iyada waa indha gaaran ku eegaynaan filanayn haddii la yiraahdo. Maxaa imisa qof la hayaa wasiir? Horta qof waa la hayaa, ilaa labana waa lagu daba jiraa. Hadduu tifaad waa haynaa wanaagsan. Arrintu markaa maana qabiil baa maxay salka ku haysa? Haa, weli baaristii baa lagu jiraa. Mahayna runtii markaa waxaan kuu sheegan ku idhaahdo exactive taasaa lagu jiraa, laakiin dhacdooyinku ayaamahan way iskaga dambeeyeen meeshaas, way isdaba socdeen. Dhinaca kale, wasiir dowladaha amniga wasaaradda arrimaha gudaha wax ka weydiiyey dhacdooyinkan muddooyinkii ugu dambeeyay kusoo noqnoqonaya magaalada Laascaano iyo gobolka Sool, waxa uu guud ahaan uga meeryaala ayaa waxa uu ku jawaabay. Marka maxaa sidee loo xallin karaa maadaama isdaba socdeen? Waxaa loo xallin karaa dadka dee wixii qadarkiisu galay lama oolin karo. Hase yeeshee, tallaabaanu qaadaynaa, tallaaba ciidan baanu qaadaynaa, tallaaba dowladeed baanu qaadaynaa, hawsha culays baanu saaraynaa Laascaanood iyo meelihii kale wax ka dhacaanba haddii la yidhaahdo. Aad baad mahadsantahay. Khadar Maxamed, Soomaali News, Hargeysa.